qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee hargeysa ay uga heliyaan maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee hargeysa ayaa maanta ka dhagax dhigay deegaanka digaale waddo 8 kiiloomitir oo isku xidhi doonta hargeysa digaale iyo sallaxle dhagaxdhigga waddadani waxaa ka soo qayb galay guddida gacanta ku haysa waddada qurbajoog iyo dadka deegaanka ugu horeyna waxaa halkaasi kaga dhawaaqay qaaraanka ay kaga qayb qaadanayaan waddadani dadka deegaanka iyo sidoo kale qurbajoogtii ka soo qayb galay waxaana yidhaahdeen waxa aanu halkan kaga dhawaaqaynaa 40 blog oo aanu uga faa'iidaysanayno sidii aanu waddada ugu dhaqaajin lahayn 40 blog ayaanu deegaan ahaan anagu ku dhawaaqay labaad waddada markay marayso kalabaad baanu bixinay maasha Allah ayaanu bixinay anagu ima kan anigu shaqsi ahaan naftayda $100 baan ku darayaa waddada anigu jidda balog baan leeyahay $100 baan ku dhawaaqay maasha Allah Allahu Akbar dhawaaqay $300 maasha Allah maasha Allah beerta ilma sa qafaale oo wakiil ka ahay iyadana wixii aan kaga dari karo dibanka soo sheegay iyadana Allahu Akbar marka hore gudoomiyaha degmada iyo xilbanka degmada ku qoran si gaar ah u salaamayaa waan ka qaadnay waan ku bogaadinayaa run ahaantii horumarka inta leege maxay ahayd durba muuqda wadooyinku marka hore waxay ka mid yihiin adduunyada waxyeelaha dhulkana faa'iideeyo umadana faa'iido u ah golaha deegaanka ee cusub ee maayir mooga hoggaaminaya runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa isbeddelka cusub ee caasimadda Hargeysa ka hirgalay dhalinyarada hadaan noo hayn aad iyo aad baan maxay ahayd ugu garab taaganahay halkan anagu qoladii u horreysay magaalaysaanu ka midno kambeeriga Tawfiiq la yiraahdo geerishkan weyn halkan idinka dambeeya arkaysaan maxay ahayday waxaanu kow kanay inaanu meeshii magaalayno waddadan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kambeerigaygu horena uu maxay ahayday contribution-ku uu bixin jiray oo dhismaha degmada Maxamuud Heybe contribution-kiisa uu bixiyey hadda si aanu halkan mushaharkayga 300 ka mid ah ayaan ku dhawaaqay shaqsiyadayda anigu halkan waxaan ku leeyahay 2 blog marka insha Allah waan la saado qurbajoog baan nahay waxaan nagu yiri blogiiba waxaad bixinaysaa 500 marka anigu 500 ugu horeeyay ayaan ku dhawaaqayaa inaan bixinayo qurbajoogta kale waan ku dhiirigelinaynaa inay inkastoo ay dadku leeyihiin galbeedka la dhisay bariga anigu waxaan aaminsanahay inuu taayirkana dhaawacay meesha lagu airportka lagu maxaaday wareejiyey ayaa hoos u dhigay laakiin haddii waddo meeshu yaalato meel kastaaba maxaaday horumar ba yaalanaysaa marka insha Allah 500 ugu horeysay ee blogga aan ka bixinayo waan bixinayaa kadambena waan ku xusiin doonaa hadii la hadhaabo gacanta ku haynaa 3 blog oo dhula oo blog 3 blog ayaan gacanta ku hayaa anigu gacanta ku hayaa marka waan saan ka qayb qaadanayaa hadii la ka dhigo ku dhawaaqay $200 oo wadada ku darsanayo maasha Allah Allahu Akbar hortaano de engineerkii ilma cali warsamo matalaya shirkadda cali warsamo construction matalaya maanta halkan waxaan ku dhawaaqayaa 500 mitir ugu horeeya inaan cagafyadayda arakaawada ku dhigayo bilaash waxaan kaloo anoo taa u sadaqadaysanay waalidiintaydii geeriyooday ilaahaynaga wada aqbalo markaan arkay islaamiina wax kale ku dhawaaqayaan blokiyo ku dhawaaqayaan ana waxaan ku sii daray intaa serveyga waddadaasoo dhan iyo nashqada waddada ka lagu sameynayo inaanu shirkadda u soo saaran ka soo saarno bilaash ku dhawaaqno aanu bilaash ugu shaqayno maanta aniga farxad weyn bay tahay COVID-19 baan gudoomiyaha degmada Maxamed Mooga ahaa halkaa waan ku soo noqnoqonayay oday iyo mid beerle iyo mid maamulaba waan la hadlayay iyadoo xildhibaanka degmada nagu hoggaaminayo si dadka digaalo ku nool iyo xaafadda iyo deegaankaasi waddo u heli lahaayeen intaasoo qof oo maanta halkaas ugu timid oo hormoodkii iyo ummaddii halkan deganeyda aad baan ugu farxay oo maanta isu soo taagay inay waddada iyagu contribution bixiyaan waddadii iyagu dhistaan iyagu bilaabaan aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo degmahaanba dadku markay iyagu wax qabsadaan baa wax lala qabanayaa iyaga la garab istaagayaa farxad ka weyni ma jirto in waddadii dadka deegaanka ay maanta wada helaan oo waddadaasoo in badan xilmiye wada helaan arrinta baasha ka dhawaajiya abwaankuna waxaan leeyahay waddada markaynu dhisano guryaha weynu ka soo waddada laabdeen guryaha soo jeedin doonaa insha Allah waa iska dhisan doontaa insha Allah waa iska dhisan doonaa waa waddankeenii waa dawladdeenii waa dhulkeenii intaba inaga iskale dadweynaha waxaan ka codsanayaa insha Allah in la samro in la samro in la dadaalo dawladdiina la garab istaago cashuurtiina bixisaan dhulkiina sharciyeysataan kiina baahan iyo kiina daciifkaaba ka warhaysaan dhulkaas wuxuu qiimo ku yeelanaa si dadku ay horumariyaan maanta farxad gaaraba ay tahay in dadkii xaafadda ku dhaqnaa ay intay isku tashadeen ay yidhaahdeen aynu waddadeenii dhisanno
annagu hadaanu dawladda hoose nahayna inaannu garab istaagno gacan buuxdana siino diyaar baan u nahay maanta waa maalin qiimo leh waxaan halkan uga ducaynayaa in allaale iyo intii wax ku yabooday waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka haydii saaro waxaan halkan aad si weyn ugu mahadcelinayaa oo nugu ducaynayaa aan leeyahay shirkadda ilmo cali uqarsame maadaamaabay 500 ee mitir ee ugu horreysay ee carakaawad ahayd ay inoo dhigayaan waa bilow wanaagsan waxaan leeyahay waalidkaabaad ula baxday ilaahay idankii ilaahay ha gaadhsiiyo insha allahu tacaala waddadaas waxay noqonaysaa waddadaanu iminka bilownay shiraaqley ka soo bilaabatay waa waddo laamiya waa waddo casriya lacag aad u fara badan baa ku baxday shacabka waxba maanaan weydiin waxa ay ka mid tahay uun waddooyinka caasimadda aanu ka wadno ayuu maxamed moogane qayb ka mid ah uu ka qaatay laakiin waxaan idinku bishaaraynay waddadaasi inay tahay mid ay dowladda hoose keligeed ay bixisay maadaamaaba ay dowladda hoose ilaa halkaa bixisay idinkana waajibkiinu waxa weeyaan inaa intan hadhay aa gacanta naga siisaan isku tashataan aa nala dhistaan waxaanan idii ballan qaadannaa marka carakaawadu dhammaato haddii ilaahay ka dhigo in waddadaasi iyadoo laamiyana aynu marno waxaa la doonayaa dadka inaad dhulka dejisaan dhulka aad bixisaan hantidiinna aad ku samaysataan waddooyinka iskuullada waxyaabaha ummaddu u baahantoo dhan idinkaa laydinka doonayaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii guddiyada horumarinta ee degmada maxamed mooge maxaa yeelay maayarka caasimadda oo isaguna hawshan qayb ku leh wakiilka golaha deegaanka xuseen ibraahim askar oo isaguna qaybta ugu weyn leh guddoomiyaha degmada odayaasha deegaanka oo iyaguna isu abaabulay iyo guddida kale ee sahan barwaaqeeya oo diyaarisay inay ka qayb galaan qaadhaan ururinta waddadan isugu xidhaysa uun ina mooge iyo koonfurta hargeysa waxay isku xidhaysaa bariga hargeysa iyo koonfurta hargeysa iyo galbeedka hargeysa isku xidhaysaa rabiila axmed diiriye telefishinka c b a magaalada hargeysa